taabanaya qoladan hargeysa hadda fulinta ka cabanaysa fulinta maxkamadaha horta fulinta maxkamadaha waxa hortaagan qabiil baa lagu hortaagan yahay guliisku dee wax badan buu ka gaban yahay inuu xalaayo sababtaasaa keentay wax loo fulin waayo annaga maxkamadihii la sacaanood dilkii ugu dambeeyay hadda xaakinka la dilay intii kale way soo cararta magaalada hargeysa joogtaa naftoodii bay la soo carareen bal inaan dadku hargeysa barwaaqayn u goynaa waxaa la sheego hadda nabaddu waxay ku tahayba sidii maamulka lagu kala horreeyey bay ugu kala wacantahay dalka sidii nabaddu lagu kala horreeyey nidaamka nabadgelyada sidii maamulka ugu horreeyey bay ku kala wacantahay wajaale goorame hargeysa berbera burca ku xigta labadaa gobole kalena ee barigaan waxaan u malaynayaa ceer gaalaba la qaatay la socoolood baa waxu ilaa sarkaalka afdhilla maalintii ciidanka haysay militariga ahay la qarxiyey ilaa ninkii hadda xaakinka ay dhintay waxaan umaya waa ilaa 250 qof oo nabad sugid bliis cid maxkamadihii intaas waa la leenayay cid loo hayaana ma jirto hadda qoladii maxkamaddu naftoodii bay la soo carreen taa horta taa ay u baahan tahay maxkamad ahaa sidii loogu celin lahaa